afhayeenka wasaaradda amniga dawladda federaalka soomaaliya abdicasiis xildhibaan oo maanta saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada muqdisho ayaa waxa uu farin adag u diray milkiilayaasha garoomada kubadda cagta ee ku yaala gudaha magaalada muqdisho kuwaa uu sheegay inay al-shabaab ay lacago siiyaan abdicasiis waxa uu tilmaamay in dawladda soomaaliya ay diyaar u tahay sugidda amniga muwaadiniinteeda taa beddelkeedana looga baahan yahay muwaadiniinta soomaaliyeed inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga soomaaliya xildhibaan waxa uu sheegay inay ciqaab adag ay mutaysan doonaan ciddii ay ku caddaato inay al-shabaab ay lacago siiyeen ama ay u direen waxaan idiin xaqiijinayaa in dowladdeennu aysan diyaar u ahayn inay shacbiga soomaaliyeed ku fiirsato marxaladan adag waxaan leenahay shacbiga soomaaliyeed waxaana dhibaya wax kasta oo idin dhibaya uma dulqaadan doona dhibaato idinka soo gaarta arxanlaawayaasha iyo burcadda xalaalaysatay dhiigga shacbiga soomaaliyeed dhinaca kale waxaan idiin xaqiijinaynaa weli inay jiraan dad soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay diyaarna aanu ahayn in wixii ay ka dhexleen awowayaashood in ay ku bedeshaan ammaan loo tiriyo toddobaadyo ama wax ay ku noolaadaan maalmo dhow noloshooda baaritaanna aan samaynay waxaan ku ogaanay dadaal ay sameeyeen dhallinyaro soomaaliyeed kuna sameeyeen waxa loo yaqaana yellow bejiska oo ay ku ururiyeen magacyada shirkadaha iyo goobaha ganacsiga ee sida gaarka ah loo leeyahay taasoo ay ka faa'iidaysteen argagixisada maleeshiyada iyo burcadda ku dhuumaalaysanaysa guud ahaan soomaaliya kuwaas oo tahdiid cagajugleyn iyo hanjabaada u jeedinaya ganacsatada soomaaliyeed si ay uga qaataan lacaga baad ah sidaasi darteed waxaan digniin u diraynaa shirkadaha iyo goobaha ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay inay u hoggaansamaan cagajugleynta ay u soo dirayaan burcadda aan kor ku soo xusnay waxaa soconaya baaritaanno cid kasta oo lagu helo inay lacag telefoon ugu dirtay shirkad xawaaladeed u marsiisay banki account ugu shubtay ama si toos ay ugu geysay waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida abdicasiis waxaa la weydiiyey su'aal ahayd in wasaaradda amniga dowladda federaalka soomaaliya ay amnigooda damaanad qaadayso muwaadiniinta soomaaliyeed ayaa waxa uu ku jawaabay ma idinla tahay in wasaaradda amniga iyo dowladda federaalka ee soomaaliya ay damaanqaad siin weydo dadka ganacsatada ah ee soomaalida mar haddii kaamaradaha ay hor yaalla ee aad ku gudbinaysaan wararka aan shacbiga soomaaliyeed kula hadlayna ama ugu gudbinayna xaqiiqooyinka jira inaan uga hadalno sidee ku ilaalin weynay garoon ku yaalla magaalada muqdisho waxaad og tahay in garoomada ku yaalla magaalada muqdisho guud ahaan ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ee soomaaliya waa tii aan ka hadlayay marka uu dilaco inta badan wariyayaashu waxay yidhahdaan dilal ayaa ka dhacay magaalada muqdisho garoomaad tira ayaad leedahay hadda garoonka ugu hadalha inta badan ee sida gaarka ah loo leeyahay afhayeenka wasaaradda amniga waxaa kale uu timaaxay in ay jiraan rag ay hay-adaha amniga ay gacanta ku hayaan kuwaas oo maalmaha soo socda uu sheegay in wasaaradda amniga ay soo bandhigi doonto ugu dambayntii abdicasiis waxa uu ka dalbaday warbaahinta ka howlgasha gudaha soomaaliya inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda soomaaliya iyo hay-adaha amniga si buu yidhi ay shacabka soomaaliyeed ay nabad ugu naaloodaan cabdiwahaab aadan cabdiraxmaan telefishinka caalamiga star tv muqdisho